معاذ بن جبل رضي الله عنه أصغر لباتن شرا أي نبي صلى الله عليه وسلم أدري يمن لباتن شربوها أنك غربان هين لباتن شرا وما شاء الله تشيز برجر كدرجي وما لي والبض البض بيتزا هات وكنا waxay ku nool yihiin nolosha ninka gaalka uu dadaalaa iskuul buu tagaa uu shaqeystaa uu shilin ba shilin buu dul saaraa wuxuu raadaa maalinta retirement aan galo waxaan doonayaa meel yar oo nadiif ah aan seexdo waxaan doonayaa cunto yar oo wanaagsan oo aan cuno waxaan doonayaa meel yar oo bila buuqa guri yar oo isku jamjam aan doonayaa imika carruurteeni ayagoo 20 jir ay retirement wada galeen waa xaqiiqata waxba ma qabto iskuul ma tago wax ma shaqeysto habeen oo dhan sida fiid meerta iyo sida uu wareegaya war ma booliis baa maxaa ka lifay maalin oo dhan wuu xurinaya subaxdiiba markuu gaadho habeenka markii gaadho ayuu soo kacayaa maghribka habeen oo dhan wuu soo jeedaa subaxdiina wuu hordaa mucaad bin jabal markuu 20 jir ahaa ayuu nabigu sallallahu alayhi wa sallam war orodo yaman adigu noqo qaaday oo diinta soo ولا باتنشر والله وان كشيك يا اسلام امر بيد سو هذاش مركاسي waxay tiri hooyo waxan maqday in ay yar ku jecel yihiin saari haye hooyo waxan dooniya mid yar oo miskiin oo dhalay oo aan soo koriyay in aad igala hadashid hooyo hooyo maxan ku raahda ninka waxad ku tiraahda hooyo hooyadaana maqal ilaahayna ka cabso saari hooyo yar ku ma shaqeeya hooyo ma imka ma shaqeeyo iskuul ma taga hooyo iskuul ma tago muxuu qabtaa dawo iska hurda guriga hooyo ilaahay barakeeyo oo cuntada yaa siiya de aanan yar isku gudubarida oo mariyaha yaa u meeda de aan kala ma nadiifiyo maqsinka haye muxuu qabtaa waxba waa imsa jir hooyo waa 300 jir shar u dhashay maasha allah tabaaraka allah ilaahay baa kamar khaatim 300 jir barkada go'aan 300 jirka ee ilmaha yar islaantani mu'ad bin jabal wuxuu ahaa qaadi ayuu yoon budka kala saaray oo kala garnaqay wala xaq baad leedahay adna waa lagu leeyahay wariix gacmaash waxay wa tarbiyada ku xidhan tahay